كان أهم إذا يسوق من قبل وزارة قرشين تيسكاشيكا عالمي كاي دولة قبلت كجبلان أي وحاي مان تلاي لا تير رد برشدة قيبه ذاك الدوان يقار كم إذا مسؤولين توزارة ها إي دولة قبلت كجبلان كل كان وزارة قرشين تيسكاشيكا عالمي كاي يسوق من قبل سايا دارنا تدي أي وزارة دولة هدلة هدول رد برشدة قيبه ذاك الدوان يكون لقن مجالة كسمايو قرشها وزارة إيشان تسنى يسوس عطا وأي قعان تكو هيسو وزارة قرشين تيسكاشيكا عالمي كاي دولة قبلت كجبلان كلان كايانا وحا سر رسمي او دافري وزيرك وزارة دا قرشين تيسكاشيغا عالمي غاية دولد قبلات كجوبالان آدان إبراهين او حرسي إساقونا شاقي إن مهمد دا شركان او يهاي سيدي الله اسكولان ميل لغي لها قرشها شانتا سنة يسو سعوتا اينا وزارة دا قرشين تيسكاشيغا عالمي غاية دولد قبلات كجوبالان اي غاعان تاكو هايسو برادة بلشادة هاوانكا دالين يرادة انجي او يدا ururka beerleyda ee ururka qareenada si qolo waliba ay ugu darto maxaal yiraahdaa macluumaadka ay hayso waxaayay barnaamijkan aan ka shaqeynayno oo strategic plan ka waa barnaamij dhowr sano oo soo socota ah ee waxaan doonayaa qof waliba inuu ku daro inputkiisa kaliya ma aha wasaaradaha waxa ay qabteen wayba ugu yartahay runtii markay waxa ay qabteen wayna dhaafeen plan-ku ma jiraan waa progress report taas waa gooni sanadka dhamaadka la iska rabaa waa idin kugu iman doona wasaaradda ayaa ururin doonta waxa hadda arno waxa weeye waxyaabo qabsoomay oo wax ka khaldameen hadii ay jiraan oo ay tahay marka in khaladkii aan mar kale uu san iman ama waxyaabo sidii la doonayay si ka fiican u qabsoomay hadii ay jiraan oo la doonayo in lagu soo celiyo iyadoo laga faa'iideysanayo wixii qabsoomay wanaagoodi iyo sababta ay u wanaagsanaadeen inta aan hadda hore u sii socono waxaan rajaynayaa waxaan faraaq u heli doonaa inaan qof iyo laba prestige-ka dhageysto gaar ahaan wasaaradda cadaaladda inaan dhageysto aan u baahnay vision-keeda maxaa yeelay waxyaabaha nala ku task gareeyay bay ka mid tahay oo nala ku yiri waa in aad cadaaladda rule of law aad ka keentaan meesha ay u socoto inaad ka keentaan meesha ay ka timid waa la yaqaanaa laakiin meesha ay u socoto inaad ka keentaan wasaaradda beeraha iyadana waxaan rabaa inaan maqlo meesha ay u socoto meesha ay ka timid waxaan rabnaa inaan ka maqlo marka waan isku dhexwadaynaa hadduu ilaahay idmo maxaa waaye sababta aan ugu yeeray civil society iyo ururada bulshada waxaa weeye dowladda keliya inaysan ku koobnaan arrinta ee dadka laftooda ay input ku darsadaan meesha aan u socono siyaasad dhaqan dhaqaale maxaali ah horumar dib u dhis shaqo abuurid maalgashi kaabayaasha dhaqaalaha waxoo dhan inta la isku soo daro hal bog a laga wada akhriyaal rabaa aad baad u mahadsantihiin waxaan idiin rajaynayaa session fiican waa isdhegaysanayna hadduu ilaahay mahadsanidiin Dirisa Qalcadaala Sob TV Kismaayo.